waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhacday munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16 Oktoobar oo sanad walba la xuso. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa maanta magaalada Baydhabo qabtay munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta iyo qiimaha ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay inta badan mas-uuliyiin ka tirsan Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, agaasimiyaal, wasiiro iyo madax ka tirsan Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna dhiirrigeliyeen dhammaan beeraleyda iyo dadka wax soo saarka leh ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkani waa qaybta bandhigga wax soo saarka dalka oo beeraha ku yaala magaalada Baydhabo ay ku soo bandhigeen qaybaha kala duwan wax soo saarka ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo. Waxaad u jeedaan wax soo saarka jaamacadda Islaanta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah beeraha carabta iyo beeraha kalgalsan ee magaalada Baydhabo ku yaala, waana mid ka mid ah wax soo saarka inta badan ee ugu faanaan oo gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadda inta ay socotay ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada, haweenka, waxgaradka, odayaasha iyo salaadiinta. Waxa ugu horreyn munaasabadda ujeedkeeda faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wadanka heera meel rabaa inuu wax soo saar fayla cunooyin caafimaad leh manbaahan iyo may fadaan cunto helna meel rabaa inuu wadan oo wax soo saar leh us iska tiirsan manbaahan iyo cunto cunto banaanka inay gashaan may fadaan insha Allah cunto iyo marka hore biyo gelina cunto wadan la tis abuuro badan oo la ka tijaabiyay oo meel rabaa inuu xabaysan oo bulshada na malan karo kor oo waan caafimaad tayeysan leh nizamadu may baa wadanka khibad leh cudur badan oo la qasaana sababtan ma sheenay dibado oo cudur la sheeno meel rabaa inuu abu ama darab iyo ama xama raashin banaanka la sheeno su'aal u fiiriyaan wadankeen oo kabaasti oo ismlaahay oo iska tijaabiyo ama quality control lahayn sadaradii mi qadanay wadan gudashay uno isticmaalaan hay'ado iyo dhamaan kambaniyada wax soo saarka leh untana isticmaalaan abuurtay ilaa wadan gudaha la tijaabi. Waxaa munaasabadda inta ay socotay ee lagu dabaaldegayay maalinta cuntada adduunka 16 Oktoobar ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Inii haddu ku dib naqado doonaan maamulka degmadan kula shaqeeyo doona inii walaa iyo dadka siyaayaan inii la kontrol haddu ku dib maamulka degmada inuu isu kontrolo walaa la siyaayaan inii naqadaan wal yacni la ka dhiiri geliyo dadka sii beerahooda iyo xoolasha oon ka naqada lahaayeen inii dadka abuur la siiyo inii hay-ado gargaar sheenaya oo galay cagaartooyada iyo misagada walaal sheenaya inii ku gadadaan haddu ku dib Baydhabo lagu gadada dadka beeraleyda lagu gadada eedyadan dhiirigeliyaana sababtoo ah way buwaa inii markab la hararo yacni qamadi ama galley lagu sheena yacni jayna ama jabaan ama braziil lagu sheena inta la sheena taas way baa dhiirigeliyaase yacni dadka inii mar walba macluul galaan ayaa dhiirigeliyaase raashimo lagu sheena wadamada meelaha hadda sokorta naftiye way la sheegaa inay sokor macmaleeto briiskii meela raayus la kasa jaris ay briis hadda sida baasalan suubi ahay naftiis raashimadaas dhan way ku faylaan markaa inay la ka dhiirida beerleytana la ka dhiiri iniyo walaabay ka bahaw meela raayus dalsho ka bahaw iyo ka dhiiridaan iyo habsaaran dadkaana way naqdeen markaa sida hadday la ka sheekeeyo haddii 30 sano masgilay la abuuro masgidina qiimasha markii uu suuqa sheena 4000 galo ama 3000 shoodi lagu siyaaw lankana la kiyaabo in 2000 ka fadhiido shoodas oo beerley hadda runtii markii uu naga taariikhda fiirina qof beerley oo taajir ee xoolo badan qaysoo sarar badan qaysoo ganacsi suubi oo maaragas in baahin in wala dhama la helo wala dhama hadan way sameeyni abitaan sameeyni oo shaayin laga sameeyo abitaan aan dhamo karkadii laro dhiigga hataa maana koron dhaadas qofkii dhiigga yar hoo hayta iyo qofkii oon haa hataa oo waraab hoo oon shay yaraade saasoo kale mid tijaabin jaamacad guuleysay tii sanjabiil nafirshay markii kureyti meel raay tijaabin guuleysay hatan hata jaamacad kiyaal beerta tijaabad jaamacad hata kiyaal dib tagsheegni walaaba kale tijaabin kamid ah abitaanad kamid wali oo qaale miran walan kasoo bishamaam oo qarsi qar amalu feetaan walan aame abitaan way kasarnay maana suuna walaaba cusub oo deegaanka una kurin jaamacadda inuu baaris ka sameeyay oo lagu guuleystay kamidii gabagabadii ayaa munaasabadda soo xiray ujeedka guud iyo waxyaabaha ay ugu saabsan tahay oo ay ku qotan tahay ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ku dadaalaan tacbashada beeraha sida gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya looga yaqaano deegaano wax soo saar leh. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno hal iyo labo ka wasaarad ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalinta cuntada adduunka waa maalin dunida oo dhanba laga xuso, waa maalin runtii la isku dhaafsado fariimo ku aadan kobaca cuntada adduunka iyo hoos u dhaca cuntada adduunka.
تاسا وحلقو ميزاما سند كستابا إن هدي أوجرو هرمر يوحسو صار في عندنا عنتو كفلان أنا كدولة أها دولة قبلة كنفر قبل سوماليا وزارة نبارة هرونتي يدو كدولة يسوتاني انت عن حفيز كنميت وحان سمايني رونتي دراستكو آدن مداما شعب كاره كنفر قلبه ده انا قوانو جوغنا حفيز كوزارة ده بيراها يورابكا ديگانه ده دينا ايهين سوماليا خاصة ديگانه ده كنفر قلبه لو قرسين لها هرمركو آدن ان لحلو بيرلي كفكرة كو وحسو سارة بيرلي ده كلا آدنه حنوسو بحلمركا عقبات بدأين ايتاقين لحي يطبانك أكتوبر كنسا غالبو غالي فارتين شنتي يا أهيد مركي إلا أساسي معلنتان عنادة دونك إيضونا مغالدة بيدوي مغالوين كالية سوماليا لو قد بالدقى يو عبدالله محمد سعى عبدالعفاني تلفزيون كعالمي غيري التيفي بيدو أذيق عصب أسر كده الدهب شيلي إيه دهب هذا ما معمل أذيق عصب عصر كهي وحاو كو سحليا إن أذيق وشوغة بوريقا غاموسا غوبت هذا الشقو اللعق وحاوشي أصحاب تاريخ الكاغة شوكا دافعها الدنيا